laakiin ogow wiil yahu ogow gabar yahayna ogow wanaagaaga mustaqbalkaaga fiican inaad horumar gaadho in noloshaadu ay fiicnaato in waxa aad adduunka aniga aakhira kama hadlayo aakhiro waa ka wada warhaynaa nin walbaba aakhiro in waxaa la baranayo iyo waxaa la bhdshka adduunka ugu weyn haddaad haysatid dhakhtarka adduunka ugu weyn haddaad noqotid meeshaa markaad ku dhimataa kugu dambaynaysa aakhira waxba kaa tari maayaan jannadan dhakhtar laguma samayn haddaad dhakhtar tahay jannadan shaqo ma ka helaysid wallah shaqo ma ka helaysid lianna dadka jannada gala maba jiranayaanba jiradaba ilah haddaad dadku jiran waayo maxaa daaweyn wuxuu yidhi ninkii carabti wuxuu yidhi masaa'ibu qawmin cinda qawmin fawaa'id hadda waxa dadka uu jecel yahay waa dhakhtarnimo maxay ku jeclaadeen lianna jiradaa badatay dadku haddaysan jiran lahayn dhakhtarnimada way qiimo beeli lahayd soo ma waxba laguma faleen marka dadku inay jiradaan faa'iido waxay u tahay dhakhaatiirtay u tahay marka jannadaan tegaynaa insha allah jannada hal guri hal dhakhtarna kuma yaal ners xataa meel layo la isku daawaayo kuma yaal shaqana ka heli maysid meesha ay acmaala saalixa unbaa wax ku taraysa filaakhira acmaala saalixa wax ku taraysa iimaankaaga salaadaada cibaadadaada qur'aankaaga dikrigaaga ayaa wax ku taraya marka culuumtan aada baranaysaan handasadana waa sidoo kale injineernida waa sidoo kale wax kastood baranaysid qabla almowtin bay wax kuu tari mooye bacda almowt waxba kuu tari mayso allahuma ilaa haddaad u adeegsato licamali laakhira wallahi nin dhakhtara oo nin daaweeye ilaahay dartiis u daaweeye hada licamali laakhira injineer maaragtay dhismo ka qayb galay fii sabiili illahi masjid dhisay ama dad wax u taray ama lacagtuu helay qof siiyey hadaa fii sabiili illahi insha allah aakhira wax u taraysaa marka si aad u wanaagsanaato ood ilaahay ugu dhowaato bal marka ugu horeysa acmaasha saalixada koo faraa'idda salaada yaysan gorgortan kaa gelin salaada waa cinwaanka keliya waa madharka keliya eed u muujin karto maxabada rabbiga iyo inaad ku mahadnaqayso waa salaada salaada haddaad ka tagto waxaad qiimo agtaada ilahay agtiisa ka leedahay male waxaan u malaynayaa hadda youtubekuna waa ka aragteen waana idinku soo celinayaa beri baa anoo taxi saaran meesha masar la yidhaah taxi baan kiraystay ninkii taxila ahaa salaadii makhribaa soo gashay ii jooji baan igu joojiyey masaajidkii baan tegay waan soo noqday wuu iska fadhiyaa maxaan warniyo muslim ma tihid miya taxigaan soo fuulay meeshii aan usocdaa usocdaa waxaan soo muslim ma tihid ha muslim baan ahay alxamdulilah waxaan maa tukanina maxaa dhacay wallahi wuxuu yidhi saad ka warayso waa shaqeeyaayo maalintii oo dhan oo marka habeenkii markaan guriga tagaan salaada oo dhan isku dara yani bikulli suhuula isku yidhi wax weyn ba uma arkaba marka su-aalaan ku weydiinaya baan ihi taxiga adiga maa iskale maya waan ku shaqeeyaa buu ninka aad u shaqaysaa muxuu ku siiyaa wuxuu yidhi wuxuu siiyaa boqol iyo labaatan gini oo lacagta masaarida uu siiyaa buu boqol iyo labaatan gini waa lacag yaro ma aqaan toban dolar labaatan dolar miya ma aqaan wax saas haddii hadda la fiiriya ma markaa la fiiriya lacag aada u yar waa ayuu isiiyaa buu su-aal baan ku weydiinaya baa marka aniga waa oran karaa salaada ninkii ka tega cadaab baa la geynayaa salaada qofkii ka taga waa kaafir intaaba waa loo sheegi karaa laakiin waxaan rabaa dhinaca maxabada ilahay inaan ka soo galo waxaan waxaan ku weydiinayaa anigu waxaan ka imid qadar qadar soo ma taqaanid inay meel lacag badan leeta ha waa beled waa lacag badan baa taa waxaan waxaan rabnaa in hal il baan rabnaa in lanaga gado yacni il baan rabnaa inaan iibsano il labadaada indhood hal xab baan kaa gadanaynaa adaa ikhtiyaar kugu dhacay marka ishaasaan rabnaa inaan kaa gadano lacagtana adigaa adiga uun sheego waxaad rabto malyan laba malyan saddex malyan intaa doonto laakiin annaga hashaas il unbaan kaa rabnaa ninkii taxiga waday yacni xanaaq meesha uu ka gaaday baabuurka waa joojin gaaray intaba tool maxaad leedahay yani waxaani dee waa saas halkan kuu sheegay aanin agteennaa il u baahan marka ishaasaa lagaa rabaa in lagaa gato yani waxaad rabtana adiga lacag iska qaado hadal yaa buu yidhi wallaahi wuxuu yidhi low bidunyaa kullaha adduunyadoo dhan haddaad isiiso inaan ishayda ku siiyo wallahi inaan ku siinay basaasaa ha anigaa su-aalan ku weydiyaan ihi adiga adduunyada dhan kuma gadaysid soo ma aha adigu meeqad ka bixisay ishan imisaad ka bixisay wuxuu yihi ilahay baa isii rabbuna rabbuna illi acdaan ilahay baa isii waxaa ihi ilahay baa ku siiyay soo ma aha ilahay waxba kaama qaadan may ilaahay kugu necmeeyey ee hal in keliya mehe laba indhood ku siiyey ee laba dhagood kuugu daray
caafimaad ku shaqaysa ku siiyey shan goor ayuu ku yiri hor istaag markiiba toban daqiiqo in la eg waxaa tiri waqti kuuma hayo kii boqol iyo labaatan gini ku siinayeyna toban doolar labaatan doolar maalintiina shaqadiisii baad u taagan tahay bal ka waran baarirta may ku qabataa wallaahi yarkii wuu tacfuray isagii oo dhan baa isbedelay ilin baa indhihiisa kusoo joogsatay wuxuu yidhi wallaahi waa runta weligeyna arrintaa kama fikirin waxaan kaa ballan qaadaya maanta laga bilaabo inaana salaad dambe waqtigeeda ka tegin waa saan kaa rabaan idi wixii kalean markaa usii waday wciidkii shadiidka wixii dhahad marka dambaan u sheegay in salaada ay khatar tahay marka sidaasoo kale idinla hadlayaa dhalinyaro dadaala ahami shay salaada ku dadaala salaa shanta salaadood marnaba gorgorto hadiyaysa idinka gelin wallaahi uma wallaahi haddaad salaada ku dadaasho oo aad hagaajiso oo sida ilaahay jecel yahay aad u tukato ilaahay umuurtaad oo dhan waa kuu sahlaya wax kaa halaabayana male maxaa yeelay allihiina abuuray baa wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waalsalaa warkayga aan soo koobo laba shay baan markaa dardaarankayga kusoo dambaysiinaya waa midda koobaad cinwaanka waxaa la yidhi kayfa naciishu maca alqur'aan waxaan rabnaa qur'aanka inaan kulligeen aanu ahl u noqono ahlulqur'aan inaan noqono raalli horta ma ka nahay yaa raba inuu ahlulqur'aani noqdo gacantiisa ha taago kulligeen soo maaha ilaahu naga wada dhig ilaahu naga wada dhig ilaahu ahlulqur'aan naga dhig saddex qaybood baa leeyahay qayb waa xufaad qur'aanka ilaahay horey u xifdisay waa nagu jiraan soo maaha alxamdu lilah qaybna waa qayb hadda xifdinaysa oo waddadii qur'aanka barashadiisa ku jirta waana saan jecelnahay kulligeen inaan noqonno qaybta saddexaad waa qayb iyagu yidhi annagu hadda mashquul baan nahay waqtina ma hayno ama waxbaa ku mashquulsannahay iyagana arrin kale loo hayaa qolada qur'aanka xifdisay iyaga waxaa laga rabaa wardi wardi inay yeeshaan oo qur'aanka marnaba ayna iloobin ayna ka tegine ugu yaraan saddex juus bay dhaheen dadka mutafaniniinta fanniga aan aada uga shaqeeyey saddex juus maalintii hal saac ka yar ama hal saac bay ka qaadanaysa bal u fiirso kalaamullaahi ilaahay uu ku siiyey hal saac afar iyo labaatan saac miyaad u goyn kari weyn hal saac saddex juus ku akhriyo saddex iyo juus tobankii beri mar dhamee ka badan haddaad ku dhammaysana fariid baa tahay toddobaad qofka qur-aanka ku dhameeyana waaba mujarab waa la ogaaday wax hortiisa istaagaya oo caqaba oo ka hor imanaya maba jirab dadka wardigooda toddobaadka qur-aankii ku dhameeya umuurtooda ilaahay waaba sahlaa wax hortiisa iman kara oo dhibaato ana maba jirtaba laa yumkin abadan kalaamullaahi macahu haddaad toban cisho ka dhigtana fariid baa taa waa fiican tahay kii isagu baranayay qur-aanka baranayeyna waxaan ku waaninayaa khaasatan idinka fursa haysataan qofku markuu waddankiisa joogo oo eedooyin iyo habar yarooyin inta ku mashquulsan yahay waa mashquul laakiin markuu daarib yahay oo arday yahay weliba waddan qariiba u joogo fursa badan buu haystaa haddaan shaydaan ugu soo dhuumanin alaabtan iyo telefoonkan iyo whatsapp iyo facebook iyo waxaan waqtiga qaadan hadduuna ugu soo dhuumanin waqtigii ugu badnaa baad haysataa fursaa haysataa fursadaa ka faa'iidayso litacallumi alqur'aan wa xifdihi alxamdu lilah macalimiin badanna waa leeyihiin dad badanna waa helaysaa qaybta saddexaad qur-aanka ha dayanina qur-aanka ha ka hijroonina ninkii mashquulsan ama la anigu ma xifdin karo ama xifdi hadda waqti uma hayo wardi samayso maalintii hal juus akhri bishii mar dhamee qur-aanka wehel u noqo qur-aanku saaxiib ha kula noqdo baraku kuu noqon xifaadu kuu noqon acdaa fara badanoodan arkayn baa ilaahay kaaga ilaalinaya noloshaada ilaahay ku hagaajinaya umuurtaada ilaahay kugu toosinaya wardiga qur-aanka a yeelo oo ha ka tegin weliba haddii alla ku waafajiyo oo fariid wanaagsan aada noqoto oo muxibun lilaahi walirasuulihi aada noqoto habeenkii kac oo qiyaamuleyl tuko oo juska ku tuko wax weyn baad ilaahay agtiisa aad ka helaysaa dardaaranka qur-aanka waa iga intaa aynu ku wada dadaalno dardaaranka ugu dambeeya waxaa weeye addacwa ila allah diinta ilaahay in aad rusul u tihiin ilaahay idinka idiin diray rusulu rasuuliillaahi inaad tihiin oo nebi maxamed sal allahu calayhi wasalam niyaabadiisa aad taagan tihiin oo mashriqan wa maqriban dadka jooga dadkaa aad la nooshihiin gaaladahan muslimiinta ahayn inay islaamaan dadka laga doonaya idinka waayo idinkaa laydinka doonayaa waa inaad ka walwashaa waa in cala alaqali qalbigaaga ay kusoo dhacdaa naxdin aada u naxsan tahay dadkaani hadday ay adduunkan ka tagaan meesha ay ku dambayn doonaan marka inaad ka walwashaan ood ku dadaashaan inta tabartiina
إن إسلام لهاي إذا كنحذين إن إشكود ذا شان وإن كنحذين والله غيابة إن كان صاحب كأ أما مارك تجار كأجا أما ويل وذا دقنتين سلاد إيش أي قلب قلبته أدي إن داعي نقصي وخير كتت كويه لد أيال أنا قدون يا توفيق الله أنا وفجيو دبلي أن الله دافو كي والديتنا أن الله دافو إلهي وحنا كبر إن أنت أنا ماشي سقوط من إن إلهي مين والبوم مراد كيس أو إلهي رالك يا الله قارسي مراد كيسو إلهي رالك يا الله قارسي مراد كيسو ورال إلهي كيها الله قارسي مذول تعليم الله هدي فضي تعليم تبرنا إيشان الله هدي فضي تعليم الدين تين وخد ميشان الله هدي كله تعليم الدين تين وخد ميشان الله كله إلهي وحن كبر إن نافعين في دنياكم وآخرتكم إلى النقطان بار بالوالدين إلى النقطان إن أذودن كيني أتكتم عدين بركة دب ولا النقطان تاسن إلهي كبرينا إلهي وذن كيني وحن كبرينا نبت قليين وإلهي دحده رفات كي يدبات هذا يقرح أي بلايدين إلهي كتل قاضم تتكاول عليهن إلا نوشهي إلهي إنو نحرسه وحد انتي وحا داوعانا انت داوعانا إلهي سبحانه وتعالى وعافيو أيان إلهي كبرينا إنه ولي ذلك والقادر عليه إلهي وحن كبرينا علاد رفات كي يدبات هذا إلهي إنو نقدل قاضم إن إلهي برواق خيري ونسيو إن إلهي جل جلاله مسلمين تمال كستو جوفتا ونبتي سيهنا نبتي إلهي كفيدو أيان إلهي كبرينا صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين وجزاكم الله خير.